markii layga oofsaday inaantan jeclaan jiray ifka waay ruuxii urugtayna bii jiray markii layga oofsaday inaantan jeclaan jiray ifka waay ruuxii urugtayna bii jiray albay qolubtiyo u ahay naftaydu qadarsada iyagtidii waqoftaydi waatanitaalbay qolubtiyo u ahay naftaydu qadarsada iyagtidii waqoftaydi awgeed ma jiifsado anigu ismoogaban alla ilka xusuusaha ukaca kaca kaca ukaca daraadeed awgeed ma jiifsado anigu ismoogaban alla ilka xusuusaha ukaca kaca kaca ukaca daraadeed hadday uhi ruuxdiyo nafla aasiso xeelil anigu ma heblaayaan ilmadayda oo badan hadday uhi ruuxdiyo nafla aasiso xeelil anigu ma heblaayaan ilmadayda oo badan kaydugu samay I'm not afraid.